wuxuu yiri hoow ridooxaan ribiraysaanay karoonto horrejay qabta cabdullaw masmiyaa ku qanina aad waxay tahay mayada waxaa ku aragtay cijaysata cabdullaw mahmaayada waad seegtay neef gowracani geeda kama waabtay ahayd now war mahmaahda waa ku dheeseenay waxa weeyaan waan weyni illa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan war mahmaahda ninku ku dheeleen haan afya guuyon haan kale aragaas humfug matraaso leere badadal isaga wad nahaan taanan ku nacay barigana humfug aad ku soo dartay war neef gowracani geeda kama waabtaan ku soo xasuustay halay meelo badan baa cirka laskaga soo dhacay ajeeb jabeella hoose jubada dhex iyo jubada hoose yaro ayaa shabaab cirka dig looga soo yiri horta wuxuu shabaab ma yihiin ah cirka ha looga soo dhaca maahine dhulkuna ha ku fugto tii ugu darnayd saldhiga ay ku lahaayeen mubaarak ayay ka dhacday markii cirka looga soo dhacay ayaa haddana waxaa ku sii qirxay hubkoodii iyo goorboqraxyo usii diyaarsanay abkayfaqa buraala ku soo degaye ilmo yaryaroo meesha ay ku tababarayeen wixii ay diyaarsadeena sii martay walaalahaya shabaabkii boqol sano ka hor jiray ee sayid maxamed cabdilla xasan ayaa diyaarada weerareen ingiriisku lahaa wuu gabyay marka wuxuu yidhi coomaadi duulaayabay cadanka keeneen cirkii iyo dhulkiibaa isqabasanada cararaqdoodii adiguba caqlaad leedahay carar maxaa dhaamu yidhi maalintaasaana u dambayso waa laga nasta waa ka iimay u qaxay waraadhe shabaabkaas sheegayso sayidku midhaandhima naftooda rabay ahaayeene kuwaanu naftooda ma rabaan boqol sano ka hor gabay ahaanaa noo sheegine boqol sano kadib shabaab waxay ku gabyeen dadka iyaga dilkiisii haddii cadowgu noo diiday duqaymihii shisheeyaha haddii nala ku soo daayey afka duubanna iyo indhaha daah ku xiranaaba adiguba dambaad leedahayo dirir maxaa dhaama aryaadaha waxaad maqli jira katiitow moonyacalow riglow kori suuqaad dhulkiisuu day haddaad jaabtaana iimaw abeesa fuurha ku gaashe yur weligay ma maqal maanta ka hor war ninkan waxaa ka dhex hadlaya majin baa biniaadan sidaan uma hadle war niga ninku waxau ku yidhi adigaan fahmine ewalxaad soo jeri haysay jinni guuraaya ku joogse ewalxaad soo jeri haysay jinni guuraaya ku joogse ayayday jirtay xaraaray dhihi jirtay yaa macaan ka raba he war ninku haddaad jabtay iima wuu ku yidhi marka u tag haddaad socon kartaadoo jaban war caamirba waa saleele anahaatan caymadii buu lahaa kooka daran agoobii widaay anigu jin la hadlay maa waraqaanee waxaan idin dhihi lahaa muhdiga iyo liqayaasha malabsiga ku fogaadee cidna aanu miciinine calooshooda ka miista haddaan miiska dul keenno taas waa mudankoodii ololadii eedan aragdi olole waaweynaa warnimo yahu jinni iyo jacayl riwaayad la soo dhaafay ahayd kan cusub dhegaysta ha isi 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 gabar jacayl hayo ayaa sabdiga waxay facebook ku soo qortay haddaan jilayaa jacaylo haddaan jawi caashaq galay axsanta axaddiina waxay tidhi xasilay goortaan ku helay beenteed arro isniintana waxay tidhi ku bartay oo kaa ilbaxay durbaba talaadadii ka daran oo waxay tidhi tagtay ayaa ku tabay anaa jimcuhu jawaabaya jacayl kana joojiyaan leahay war waxaas maahane jacaylkii u daraa maantaan reediyo kulmiya ka dhegaysta gabar iyo wiilaa warkii akrinayay wiilkii wuxuu yidhi abaaye macaan warkii ma dhammaaday gabadhiina waxay ugu jawaabtay aboowe macaane ma dhammaane warkii dibaddaa dhiman war meeshaas war ma aalline jacaylaa lagu jilaayo dhiidhiin ah war jacaylka gabal laab ee waran iska sheegay kan hawidli marsiyawnu may hay casriga soo baxay waa arro aryaadaha madaxweynaha hirshabeelle master waare waagi la doorta wuxuu baarlamaanka ka codsaday inuu wasiirada bannaanka ka keeno oo uusan hal xildhibaan wasiirka dhigaynin waana ka yeeleen muggaas baarlamaanku muggaana usatii ugu dareed dhigay wasiiradii ku xigeenadoori wasiiru dowlayaashi kurtoor xildhibaanadiyow ka dhigay war xeeladaas ma taqaanid waa xeelad mooshinka looga hortago waran iyo gaashaanana la yidhaahdaa dowladda weynuuna ka barta yaa waran iyo gaashaan ununkaa ku shiri jirnee dowladda weyn naxaa u geeya abdilla uusan ka shiraasan la inoo layska difaac oo la bardi walmooshiidii war dowladda nabad iyo nolola la yidhaahe goormaa waran iyo gaashaan
لبحي ورور ما هيزانة بطلان وفت تربة ذنبا كوغل قولايا عبد الرحمن عبد الشكور بمركو ورئيس بحي او اسلاحيا اللي قرر من انطلق عطشاته تيجي تكون واقع قالي جواب اللي يروح لكم بحياة أفر بقول الدولار بسيم مريه مركزات كهال كاس بيقول قول يعني ديارنا هنا العاج اللي كفوا خا بكسب هنا يعني أريا أنا إيجا قاتل هاي يعني وحاهر اللي يجري سوس ماله ويا له كبيك ما وريا على مسارك ملحوين الدنيا وسياسة ريسية تد الله وكل أرض يعني كاركا ورادل شمال لنا هاي هادل خقيم كله على مسارك بدلنا اعتراف بكلنا ورنمي وما يصير لها على مسارك ملوين لفت جرين كونفر galbeed kadiyay sidoo malan garooran ale masarka madawiin deni obutlan kadiyay doona wala sidoo muhaafid yonay muarad lan garooraw may timir la faq jirtuwa war madaxweyne somali state mustafa akhtar isaga iyo raisul wasaara ethiopia khilaaf u dhaxayay la yiri isagoo arisan bu adis ka soo laabtay ba la yiri saddex wasiirna markuu yimid xilki uu ka qaaday marka waxaan u maleeynaa federaalka ethiopia ama keeno kala noqda war madaxda ethiopia iyo kuweena xiriir weyn ba ka dhaxeeyo in la isku daartay ba laga yaaba ara hara la yiri daqan inta ah waa la isku daarta aryaadha kenya waxay tiri hubkina la ku weeraray muqdisho laga soo dhiibay la taliyaha madaxweynuhuna wuxuu yiri shabaab wuxuu ma dhiibne kenya warkay sheegayso iska fiiriso warnimay la taliyaha madaxweynuhu warka muu iska hubsha muqdisho waa la wada joogaa kenya se soomaaliya uu naqabtay inta hubku una saaranta soo mooga waa maxay hubka laga soo dhiibay sheegaysa haki amunga waa way ka nabaazimi bana maana u baana ilaya arya waxa tiri ba lagu yiri arya aniga waa yaabanahay niman daacish ah oo soomaali u soo socda mareekanka lagu qabtaa la yiri warabuun faarax leena wuxuu yiri jahaas ruuxa naga doonaya yurub ka soo duulay dambuleeyo masaagaal u dilay arya faarax aan ma hayna waadan maqal sidii faarax suuriye indhaha kabad ma saarteen kartatooyo waa ridi lahayd kicisa baaruud war shirkad magaalada cadu ah qashin ka qaada ayaa shir jira ee magaalada ku dhex qabtay waxa tiri cidii qashinkeeda cid kale ku darta tilaaban ka qaadayna marka qashin laba qoys la isku ma dari karay waayab wiligay qashan laga ganacsayo waa iikow kan ana waa iikow qashin ka ilaali ebidkay war qashinka qoryaad ku ilaali dirtoona lama qaadi karaa dhig jirteena dadka baanta ka daaya arwar ma haysiina safiirka turkiga u jooga soomaaliya wuxuu yiri safiirki aniga iga horeeyay aa loo magacaabo ergaga dhexdhexaadinta soomaaliya iyo soomaaliland war soomaaliya iyo soomaaliland ayaga soomaaliye ma wada hadli waayeen goormay afturkiga barteen barheesku sidaas ma ahana soomaaliya soomaali baa la weey naga tagsun hal lagu qasay cirka looga soo dhaceeba lagu leeyahay wariyaha qaramada midoobay kismaahay ma tagi kartaa liin aryaqa shabada madoobad waa balac dhaqaajiye yaa dhigi kara war xitaa midoobay jirba ma bix karaan baa la yiri tusaabi tagi kara wariyaha xaaladda ya soomaaliya xukunta bas bas ya barwaaqa ku dhacay.